Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa deegaanka Ceel Aqwaan ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa ay ka dhagax dhigeen xarunta danta guud ee deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta galmudug Maxamuud Cabdi Kaashi, Xarsi Yuusuf Bare duqa Gaalkacyo, Xildhibaan Yuunis iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada galmudug ayaa ku baaqay in bulshada lagala qayb qaato dhismaha xarunta maamulka deegaanka. Dugsiga waxbarashada iyo xarunta daryeelka bulshada oo ay si wada jira u dhagax dhigeen mas-uuliyiintani. Inta ka bacdi maanta waxaan halkan aan ka dhagax dhignay dhul ballaaran oo danguud loo bixiyey oo loogu talagalay in laga sameeyo 3 dhismo oo kale ah xaruntii bulshada iyo meel caafimaad iyo waxbarasho. Runtii waa dadaaleen dadka deegaanku dhaqaale iska aruuriyeen, meel bay marahayaan. Waxaan leenahay dadka markay wax qabsadaan in la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Waxyaalaha ay aada uga cabanahayaan oo ay sheegeen waxaa ka mid ah Ceel baa aada uga fog biyo ma leh, deegaankuna deegaan ballaaran oo dad reer miyi oo fara badan ay ku xiran yihiin wey. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh iyo dowladda galmudug oo madaxdii nagala joogto in dadkan meel bay marahayaan wax loogu daray halkay malahayaan. Qayb ka miday soo gaareen oo fays ka mida dhaqaale iyo dhulba, faysaskii maamul ee dowladeed waxaa garbahayga taagan fulintii ay qusaysay shaqadan. Ka arrimo bulsho ahaan inta ay nagu qusayso baarlamaanka iyo madaxda aan wada shaqaynta 5 wasaarado wada shaqaynta naga dhaxayso oo qayb ka mid ah shaqadooda ay tahay jooga, waxaan diyaar u nahay inaan la dabagalno, taabno, garab istaagno deegaankan waxa uu qabsaday in lagu dhiirigeliyo. Diyaarna waxaan u nahay meesha ay soo gaareen dhammaystirkeeda, mid shaqsi, mid guud iyo mid qaasaba, inaan garab istaagno. Runtii muhiim bay u tahay in maanta xaruntan halkan ay dadku deegaanka si isku tashiya ay ku dhisanayaan. Ka dowlad ahaan wasaaradda waxbarashadu runtii waxay in badan muhiimadda siinaysaa in bulshada galmudug ay hesho waxbarasho tayo leh. Deegaanka meel kasta oo bulsho ay joogto oo jiilalku ay soo kacayaan ay waxbarashadii aasaasiga ahaa ay hesho. Haduu Ilaahay idmanana xarunta maanta halkan laga dhagax dhigi doono, wasaaradda waxbarashadu ilgaar ay ku hayn doontaa oo ay la socon doontaa wixii alaalay wixii karaankeedaan. Haduu Ilaahay idno ma hagara doonto. Ay galmudug iyo ay uga baahan yihiin dhammaystirka iyo wixii kaloo laga caawin karo iyo arrintan sidii loogu garab istaagi lahaa. Ka wasiir ahaan farintan waan qaadaynaa insha allah, waan gaarsiinaynaa dowladdii oo dhan iyo in dad kale calo aqaan isku tashteen waxna sameeyeen. Waana waxa ugu muhiimsan loogana dayan doono deegaanka Ceel Aqwaan in dadka ayaga community wax bilaabaan. Arrintaa marka waxaa nagu dhiirigelinaya in la fiiriyo mudnaantan la kala siiyo deegaanada isku tashta wax bilaabay meel wax dhigay iyo kuwa wax bilaabin. Waxaana siinaya tilmaan fiican in ay jiraan dad diyaarsan, hami leh, raba inay wax bilaabaan. Waa dhiirigelinaynaa arrintan. Waxaanu ka bilaabeen waxyaabii ugu muhiimsanaa nolosha bini'aadamka waa waxbarasho iyo caafimaad. Arrintaas waxaan rabnaa inaan garab istaag ahaan waana garab taagannahay, waana taageeraynaa maamulkan farintaas wasiirada qaadi lahaa inala joogaan shaqadiina ayaga qaban lahaa oo ka shaqeyn lahaa arrintan. Ka wasaarad ahaana wasaaradda biyaha iyo tamarta maalmahanba howlo culus iyo survey ama sahan iyo xog wareysi ku jirna deegaano badan oo galmudug ka mid ah mudug baha u badnaatay. Qayb weyn ay ka noqon doontaa maanta imaanshahan aan imaanay deegaankan Aqwaan. Arrintan culayska biyaha ah ee deegaanka ka jirana waxaan rajeynaynaa insha allah in wax badan laga qaban doono haduu Ilaahay idmo. Maxamuud Aacad, raadiyaha telefishinka City, Muqdisho.